Barasaabkii gobolka Hawd Ibraahin Haaji Cali Xasan ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkii barasaabnimo uu ka hayay gobolkaasi, sidaasina wuxuu ku sheegay maruu saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa. Barasaabkiisa ayaa ku sababay is-casilaadda xilkiisa isagoo tilmaamay inay soo waajaheen culaysyo kala duwani, waxaana culaysyadaasi u sababeeyey qaar kaga yimid xukuumadda Soomaalilan. Isagoo arrimahan ka hadlayna wuxuu yidhi: anigoo runtii ah gudoomiyihii gobolka Hawd, madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo magacaabay, aada baan ugu mahadnaqayaa. Intii runtii aanu soo wada shaqaynaynay madaxweynahan, aada baan runtii ugu mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa gobolka Hawd iyo bulshada ku dhaqan, oo bulsho aada u sharaf badan oo runtii aada u qiimo badan oo weligii aanay ilaawi runtii say ila soo shaqeeyeen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa bulshada gobolka Saraar oo aan barasaab ka soo ahaa intii uu madaxweyne Siilaan iyo xilka hayay, oo runtii aada ila soo shaqeeyay runtii. Waxaan runtii maanta doonayaa inaan ku dhawaaqo inaan iska casilayo xilkii gudoomiyaha gobolka Hawd, iyadoo ay jiraan culays igaga imanaya deegaanka aan ka soo jeedo iyo ka aan gudoomiyaha u ahay. Labadaba cabasho fara badan oo ay tirsanayaan aanan isku dayay inaan wax ka xalilo, in fara badan aan isku dayay inaan wax ka xalilo oo wax ka sii dara mooyaane wax xalahoo ka soo kordhaya aanay jirinin, ayaa waxaan runtii goostay. Iyadoo weliba ay weliba kusii xiran yihiin duruufo maamul oo cakiran oo waddanku hadda ku jiraana ay runtii kusii jiraan, waxaan goostay iyadoo aan muddo dheero 3 sannadood iyo badh ku siman aan ka fikirayay inaan iscasilo. Waxaan haddana in badan aan xeerinayay, waan tixgelinayay madaxweynaha xilka ii magacaabay oo sharaf iga mudan runtii, oo nin daacada, oo nin soo shaqeeya, oo nin waxqabada. Laakiin waxaad mooddaa duruufo kaleoo isaga laftiisa iyo maamulkiisa ku xeeran oo iyana dhanka kale u shaqaynayaad mooddaa inay igu sii kaliftay inaan markaa aanan xilkiisii ahayn, maadaama uu isaguna aanu maanta sharaxnayn. Waqtigii muddo xileedkiisana uu dhammaaday, maalinta doorashadu dhacaysay uu saxeexay, hawsha ay ka dhammaatay. Waxaan goostay tixgelintii aan madaxweynaha tixgelinayay de waqtigeedii inay dhammaatayo. Hadda aan dadweynaha iyo bulshada gobolka aan gudoomiyaha ka ahay iyo gobolka aan ka soo jeedo inaan tixgeliyo culayska ay igu hayaana runtii aanan xamili karay intaa in ka badan. Marka waxaan aad ugu mahadcelinayaa mar kale madaxweynaha oo shaqadii wanaagsaneed ee nadiifta ahayd, daacadnimada lahayd, uu dalka ugu shaqaynayay runtii. Aan intaaba ku tixgelinaynay runtii dadkii kale ee nadiifta ahaa ee xukuumadda aanu ku wada jiray aan soo wada shaqaynayna, runtii aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinayaa bulshada iyo dadweynaha gobolka Hawd, kuwa degan iyo kuwa ka soo jeedaba, ama Hargeysaha joogaan ama dabadaha joogaan, sida iila shaqeeyeen, sidii sharafta lahayd ee iyaga oo wax badan tirsanaya markii gudoomiyaha layga dhigay ay iisoo dhuweeyeen. Aniguna runtii si hagar la'aana baan ugu shaqeeyay oo daacadnimo ku jirto. Waxaan rajaynayaa intaan sii noolahayna siyaasadda kusii jirana in wada shaqaynteedii halkii ay kasii socon doonto. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.